markii hore waalid salaam iyo dhamaantiin madaxda gobolka ta degmada iyo dadweynahaba aad baan u salaamayaa xuqaasha iyo waxgaradkaba abaarta abaar kun baa ina haysa abaarta waddanka ka jirtana gobolka saraari waa meelaha ay aadka u saameysay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga qaado oo roob khayr qaba oo abaarta inaga jibiyo ilaahay degdeg inoogu keeno intaa markaan ka gudbo waxaa farxad weyn maantano ah in aan halkan isugu nimaadno si aan u furno xaruntan caafimaad ama dhakhtarkan oo ay dhiseen ay dhistay hay-adda halkan ka hadlaysay tamkiin waa cusbitaal aad u ballaaran waa cusbitaal adeegyadii caafimaad oo dhan bixin doona haddii alla ka dhigo shirkadda tamkiin ma aha dhakhtarkii u horreeyey wasaaradda caafimaadka u dhisto waa kii afraad baan umalaynayaa kani ay dhisto labadii sane u dambaysay aad baan ugu mahadcelinayaa cusbitaalkan wadistiisii wixii maanta laga bilaabo iyo ka shaqaysiintiisii waxay u taallaa wasaaradda iyo reer caynabo innagoo isku duuban ayaynu socodsiinaynaa ka shaqaysiinaynaa haddii alla ka dhigo daawadii iminka waan keennay waa taalkaa taalla wixii qalab ee kalena waanu keeni doonaa shaqaalaha waanu usoo dhammaystiri doonaa hay-ad baan ku wareejinay cusbitaalka la yidhahdo shifaad hay-adda iman doonta iyada assessment samayn doonta cusbitaalku wuxuu u baahan yahay shaqaaluhu u baahan yahay waxaasoo dhan hay-addaasa la wareegi doonta hay-addaasaan awoodi doonta dhakhaatiir baanu keeni doonaa haddii alla ka dhigo wuxuu noqon doonaa dhakhtar meelo badan looga yimaado sidaa wasiirku sheegayna sida wasiirku sheegayna waxa loo baahan inaad ilaashataan inaad ilaashataan ayaa laydinka baahan yahay raacaynabow wuxuu soo kordhinayaa ganacsi badan waayo dad badan baa imanaya oo wax laga faa'idayaa marka inaad ilaashataan baa muhiima annagu waajibkayaga xaggayaga diyaar baanu nahay dhakhtarkaasi inuu noqdo dhakhtar shaqaynaya oo bixinaya dhammaanba adeegyada caafimaad waxaanu keeni doonaa dhakhtar qalliin haddii alla ka dhigo waa meelaha halkan eriyadani meelaha ugu dilka badan iyo meelaha ugu xabadda badan iyo meelaha ugu toorrida badan weeye marka iyo dhagaxay marka kollayba qalliinku waa muhiim waa meelaha iminka hargeysa runta markaan ka hadalo cusbitaalka guud hargeysa dadka jiifa ee lagu qalo ee jajabka ah ee xabadda ah dhammaan deegaankayna ka yimaadaan inagana xaggayna ka yimaadaan marka kollayba in halkan la keeno dhakhtar qalliin way naga go'antay insha allah ma aha dhakhtarkii koowaad ee aan ka dhisnay halkan waad ogtihiin laba sano ka hor waxaan dhisnay dhakhtarkii tiibeyda oo iminka shaqaynaya soo ma aha oo shaqaalihii joogo oo dawadii taallo kanna waa kii guud waxaan keennay ambalaas ayaan keennay laba sano ka hor kaasoo isaguna wax weyn dadka taray waxaan u malaynayaa dhinaca caafimaadka maanta caynabo in ay ka gaadhay meeshii ugu wanaagsanayd haa meel walba waxaa wareegaya mobile teams oo abaarahan ugu talagalay dawooyin baanu hadda wadnaa fara badan oo meelo kala gedisan aanu geyn doonno oo dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii wasaaraddu baa meeshay marayaan ceelafooyin garaadag ceergaabo baran laascaanood eriyadaasoo dhan ayay kusoo wareegayaan oo dawo kusoo qaybinayaan waa markii labaad muddo bil ah ee dawadaa la qaybiyo marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhakhtarkiina waa inoo furan yahay waxaan ugu talagalay iyadoo abaari jirto waxaanu halkan u nimid waxaa jira xarumo badan oo caafimaad oo aanu furi weynay abaaraha dartood laakiin kan waxaanu uga maarmi weynay maadaama abaari jirto inuu noqdo xarunta ka qayb qaadata abaaraha xanuunada ay abaaruhu keenaan meesha loo soo rifargareeyo ay yimaadaan dadku baan ugu talagalay
wuxuu dabooli doonaa deegaano aad u ballaaran ayay dadku ka iman doonaan insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.